بسم الله الرحمن الرحيم. هل كان أنا جوجل محول من فرح مع صامر نفسوروي نقاط الربلة ونمكن لبديد كهاي أصحاب يا هايستين هذا أنا إلا هذا أنا أرك مالي خطم بيان أنا أرك إلا هذا وسيطة وصعنا وانا دراسة عطونا عندما أوجيت لي أتقنيت كودي وقودي وعودا عديار ويقوني خرايانا هل كستو ويجيت في جوجل وحانا كل حفظة دونا عبكي هذا نقال لبك دمان واركيسان جديدكي دمان جود نشا ودتاقن وحينا سمعين لامي دمان اسمعين ودشئية ودشئية هرديسو لان درويني لان ساسو بأي هاي يالك استانو ادغتك من سانا جود كوسي لحدي هاينا مرحو سي داي دونا ايقا هيرك سي داي دوني ملوك بيسو مرحو نوشا هذا يزي سلامي يا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما شاء الله ارتا سمو غبرك أبي نمدي حالي وحابر رديق لو سميي إله ونحريسته فرحان قروله تليها إذا تليها ورأي عيدا كبوليسكا صوماليات أقول كبنادر أبي نمدي حالي حالكاسي تطيكا حالي وحاكم بدها جرنال أدواء oo halkaasii ilinta ciishan waayay sidoo kale barnaamijkan waxa ku soo qaadan doonaa urur kala shaqo oo markale aasay ceel biyoodyo ee dad shacab ah ee ka cabayeen aaga maxaas waxa barnaamijkeena qayb ka noqon doono budland oo isku khilaafsan ee doorashada la qabanayo iyadoo oo laba garab loo kala jabay xaaladuna ay hadda ay marayso allow sahal sambalulshe وحاوي واحد لما لقصوا دورته هيران أيام مركل استجنا أفكا فرتي استجوا ولبا مجابي ضد سفي عن أكلمي ولبا كوكهيلي أو عن جرب سنين برنامج كنا وحاي إلى فرنقين دونه صاحب كي فرقد وعد كبرتين أنت بدن إن هو فرنقي برنامج كسياسة صدى فرقد مكر سودو هذه عن كبلونه برورديق بحالي لو سميي جرنال نكلي رادو فرحان قرولي إله ونحرستو هورين وحن أشيغني فرحان إن ما تقناي أوها دلكي سيشرقول إله يحدنا أن أغنهاي إن وح عدالة يحيطا وح قدي اللوح لساري باريتان إني سنجري حدبا تدكي حالي هالك عسكالي داد بدن باحالي وعلمة يولي بسياسين سكوكو جري وذبابا كميدها مركا هذا اللذي تدكي حالي هادلي برورديق داسي محاك حاجة بحاي. بدنا وأديات بعض ما حصلت هاي وحاك لو نم هاد علينا هنا جودهم بشعب كصومالية ميل والبا أي دون ذا كجوجان حال وان دا وذي الله ونحرسته برودير ذي لوس مي جنرال نكي لوج مجا عب الجري قدوميه قبل كبنادر فرحان قروله نحن تليه عيدا كبوليس يقول كبنادر ها تليه عندنا تليه محقرنا يساي قبل كبنادر وحاجري سجود مركل ليه هذا هرت ومدى الصوماليات وأي كود برورتين محان كده هاي جريدة سين حدين تالي ومدى الصوماليات إن كان وحوها لفدا برتا قبل كبنادر بوها لفدا برتا إذا ماذا هرب معد الوسط طبعا ده كاس الترك بوها وحوها سيدو كله لفدا برتا الدولة ده كله ودي مركل أرتوسيا سين تبغى وينسيدا حسن علي خير مدحويني هو محمد عبد الله فرماجو مركل أي إن كانت الماما يان waxay ku tilmaameen in aad u daayar laakiin dadiisa ka weyn ayay ku tilmaameen marka farxaan qaroole allah u naxariisto horta waa u dhintay mana uu soo noqonayo kula nafsi daaiqatul maut weeye naf walba geerida way dhadhaminaysa laakiin qaabka bidhaan loo dhimanayo iyo ma garanaysaa qaabka ma baa la diidan yahay oo ah hadii shirqool ama arimo ma garanaysaa aan loo baahnayn qofku inuu ku dhinto ayaa ma garanaysaa ama dil qorsheysan oo kala may dadku umada Soomaaliyeed diidan yihiin dhimasho sidaba cid diidi karta ma jirto cid walbana waa ay ku xukuman tahay geerida waa ay dhadhaminaysaa xalay waxa la isugu yimid guud ahaan ciidamada Soomaaliyeed mas'uuliyiin ka tirsan golayaasha gudiga fulinta ee madaxweynaha iyo gudiga maxaan ku dhahayay xukuumadda iyo waliba wasiirro xil dhibaano dad aad u farabadan ba ka soo qayb galay ehelada ayaa ka soo qayb gashay dad farabadan oo is yaqaaneen ayaa generalka ka soo qayb galay markii la yiraahdo markii si loo fiiriyo bidhaano
waxay ahayd arrin si guud ba xaflada markii loo fiiriyo waxa ka muuqday wax la yiraahdo in dadku ay dhamaan ay ka wada xun yihiin geerida ku timid Allah naxariis ee farxaan qaroole general odowa oo mar ilmeenay waxa uu yiri waliga ay allahay hooyada iyo aabahayna arkayo waxa weeye sida uga naxay sida aabahay hooyadaan uga naxan baan ayagana uga naxay ama aan uga nixi lahaa marka wuxuu yidhi geeri iiga xanuun badayd ma ay jirto siyaasiinta dhammaan bidhaar waxay isku waafaqeen ninkaasi inuu ahaa xubin weyn oo ka baxay guud ahaanba ummadda soomaaliyeed bedel khayr qabana oo ay ka rajaynayaan in ma garanaysa ilaahay ugu bedelo marka xafladdii waxay ahayd xalay xaflad baroordiiqay ahayd odowa wuxuu tilmaamay in aan isaga oo kale inay dhif iyo naadir tahay in la helo ama laga dhexelo ciidamada kala duwan ee maxaan ku dhahay dalka Soomaaliya ka dagaalamaya la dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab marka la isku soo duuduubo xaflad waxay ahayd lagu sagootinayay oo maxaan ku dhahay xilliyadii ugu dambeeyay xusuustiisa inkastoo dadka qaar ay leeyihiin waxa loo dhisi doonaa taalooyin ama meelo ayaa loogu magacdari doonaa haddana waxaa jirta magarnaysa in Farxaan Qaroole lagu xusay xalay maxaan ku dhahay magaalada Muqdisho looga xusay si aad u weyn oo maqaam sareysa looga xusay Ilaahayna looga bariyay inuu Jannatul Firdaws geeyo hadii aan tagno xaggaas iyo Hiiraan waxaan la soconaa in markale ururka Al-Shabaab ee Eelbiyoodiyo inay aaseen agamhaas iyadoo ognahay in dagaal xoogan in lagu wado oo lagu la jiro dadka shacabka xilligan waxa ognahay in abaaro kulul inay haystaan markii ceelash ay aaseen xilligaasi geel badan baa mataanay meesha ayaa joogay oo cabay intay mataana qarxiyeen bay dadkii meesha joogay oo wari ragga iyo hadana afduubteen miyaan la oran karin Al-Shabaab mar kale waxay mataanay ay suusi kicinayaan bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed bedaan waa la dhihi karaa oo waxaa jiray in ma garanaysaa kooxaan Al-Shabaab horta dagaalo adag baa lagula jiro dowladda maleeshiyaadka macawisleyda iyo dhammaan shacabka gobolka Hiiraan waxa ay kula jiraan waa dagaal aan soo kabasho lahayn barnaamijkani hore waxaan ku sheegnay in ma garanaysaa Al-Shabaab ku adeegsanayaan lacag aad u fara badan taasoo loo dirayo qaar ka mid ah odayaasha salaadiinta siyaasiinta dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Hiiraan iyo guud ahaan gobolkaasi gobolka Hiiraan si loo dhantaalo dagaalka ku socda kooxaha Al-Shabaab ee la doonayo in guud ahaanba lagu soo afjaro gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya gaar ahaan gobolka Hiiraan arrintaasi maadaama ay dhacday ayagana la kululeeyay oo deegaankii oo idil babadhaan laga saaray waxaa socota ma garanaysaa inay dadka xilli abaaro kulul baa lagu jiraa inay dadka sii kululeeyaan oo ay dadka ma garanaysaa ka dhigaan dad aan ma garanaysaa aan xaggooda aan soo hulin karin marka waxaa jirta ceelal deegaanka noocaas maxaas aan ka fogeyn oo ma garanaysaa dadka reemiyiga ah ay u soo aroor jireen oo xoolaha ama geela ama lo'da ama adhiga iyo maxaan ku dhahay iyo dhaanka dadka reemiga ay ka dhaasan jireen xataa shimbiruhu iyo xayawaanka iyo sida magaranaysaa qof goob jooga oo hadda uu noo sheegay iyo daayarna farabadan oo deegaankaasi ku noola ay ka cabi jireen in dhammaan ceelashii lagu wada xidhay bambooyin lagu wada xidhay kadibna ay qarxiyeen dadkii reemiga ahaa ee miyi ka soo aroorayna ay yimaadeen ceelashii oo magaranaysaa guud ahaanba la wada qarxiyey oo wax magaranaysaa ka noolba uusan jirin arrintaasi dadka deegaanka waxay ku keentay naxdin iyo amakaag iyo fajac ayay ku keentay waxayna dadka deegaanku ay sheegeen haddii mar xoolihii ay ka ooman yihiin meel ay u arooraan aysan jirin oo deegaanadaasi ka dhow in naf dambe u nool aysan jirin xilli abaaro kulula lagu jiro arrintooda keliya ay tahay wax laan wixii qoriga qaadi kara ee deegaankaasi ku nool in haddiiba xoolihii ay biyola'aan u dhammaanayaan in ayaguna dagaal ay ku dhammaadaan kooxaha Al-Shabaabna ay salfadaan kana xoreeyaan wixii kale ka soo hara iyaga ee intaas dadka ka soo hadhana ay si nabadgelyo iyo xor ay ugu noolaadaan deegaanadaasi marka waxaa jira bidhaan oo abaabul xoogan oo qabaailka deegaankaasi ku nool hadda dib ay u sii samaynayaan sidii kooxahan hadda falka geystay oo deegaankaasi ka baxsaday sida la sheegay loogu qaadi lahaa dagaal xoogan xildhibaanka kala soo doortay gobolka Hiiraan gaar ahaan magaalada Bardhoweyne Sanbaloolshe waxa uu horey fariin ugu diray dowlad goboleedyada iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dowladaha deriska la ah isagoo ka dalbaday in ay soo gaaraan la soo gaaraan gurmad degdeg ah oo dhan walba waxa uu sheegay in dad qaarna ay ajiibeen iyagoo matalan aysan ka dalban kuwana intay ka dalbadeen ay ka aamuseen hadalkiisa waxaa ka mid ah inuu yiri qofka noo gargaaray xilliga dhibaan dhibaataysannahay waan naqanaa midka naga seexdayna isagana waan ognahay
بدانا وارون وحويان حلبان كان كريم معاين جودهان با جبل كريهيران أضياء شودة يعقا شودة وحي كل ما ميد مادام ودقال عروس أي كل جيران كوحها على الشباب إن مجر رئيسي دولة جبل يديرة إن أي كتها غيران سند ملتري دقارها إيو سردونك إيو وحوال بقو لو باهن يهي إن أي كتها غيران غيران إن أي كتها غيران سيديو لوغة تخلصي لها كوحان أو إنتا بدن لغاسي في قبل كهيران مركا لغات مركا لغي مادو سدح طولو أو ير ير أو مركا لغو حوري ديبها تنعي وقاب سادين مركا لغي مادو وحي غيران أي باب أدران بوتلان قل مدوك محان قرهاي كوفر قلبات إيو وليبا جوبلان مركا وحاجري أو أي شيغان حلبانة سيدة سنبلو شوكالي oo sheegay in xilliga kulul ee adag ee reehiran ay dagaalada ku jireen ee waliba abaarta inay kala garanayaan cidda baaqooda ka jawaabtay iyo cid ah iyo cidda aan ka jawaabin wuxuu kala xusay inay taariikhdu qoreyso dawlad deegaanka Soomaalida oo aysan u dirsaninba wax la yiraahdo inay caawiyaan laakiin markii ay maqleen baaqa ay dawlad goboleedyada Soomaaliya ka tirsan ay u dirsadeen in ayagu isxil qaameen loo soo diray ciidamada u tira badan oo dowlad deegaanka ay leeyihiin ciidamada lagu magacaabo ciidamada gaarka ee Liyu booliska kuwaas oo la howlgalay yahaatan bidhaanow ciidamada maxaan ku dhahay macawisleyda iyo kuwa dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan qaybta 72 ee ka hawlgasha gobolka Hiiraan marka aad iyo aad bay ugu mahadceliyeen madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaanka oo waliba sheegay in dadka shacabku ay ku taageeraan fariimaha ay soo diriyaan dowlad deegaanka ay ka mid yihiin in dadka shacabka ay ku taageeraan waxyaabaha agabka ee daruuriga ah qofka bini'aadamka uu iska baahan karo sida biyaha iyo saadka aan durba isbedelayn sida burkakaca ee maxaan ku dhahay colobta iyo hilibka xoolaha ee nool inay arrimahaasi ay dadka ku dhiirigeliyaan ciidamada fulinta hore ku jira maadaama dadkii salaadiinta ah ay ugu waweynaa gobolka Hiiraan ba dagaaladii dhawaan ka dhacay deegaanadaas ay ku geeriyoodeen wax baaqi uu aho dambana aysan jirin inay dhamaan isu wada raacaan qabaailka kale ee doonaya in ay fadqalalaha ku ridaan ay iska daayaan fadqalalaha ee ay dhamaan wada taageeraan gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo ciidamada macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan qaybta 72aad ee ku sugan deegaanadaasi marka la isku soo duuduubo waxaad moodaa reer Hiiraan mar walbaba in ay ka go'an tahay sidii loola dagaalami lahaa Al-Shabaab laakiin xagal daacin fara badan iyo dhibaato fara badan lagu hayo oo dhanka qabaalka kuwaasi oo ay geysanayaan oo xogta sidaan ku helayno kooxaha Al-Shabaab ay hoos ka qodaynayaan qabaailadan oo lacag fara badan lagu bixinayo waad maasan tahay daawadayaashii aynu aadna dhankaas iyo Puntland waxaa jira khilaaf muddo soo jeeda meelay haddana taagan oo ku saabsan doorashada la filayo inay ka dhacdo deegaanada Puntland kuwaasi oo la isku khilaafsan yahay Saciid Abdullahi Dani waxa uu dalbanayaa inuu qabto doorasho qof iyo cod halka siyaasiyiintiisa kaga horreeyay kursiga iyagana ka soo horjeesteen iyo waliba kuwa badan oo ka mid ah xisbigiisa oo ka tirsanaa ee ka faragood markale aan kugu soo noqdo khilaafkan Puntland uu soo noqday haddana meesha uu dareen ma tahay ayuu maraya laba garab baa loo kala saftay oo la leeyahay doorasho qof iyo cod way qabsoomi iyo ma qabsoomayso marka Puntland ma dhici kartaa inay doorasho ka dhacdo badana waxaan isleeyahay xilligan kama dhici karayso waayo Soomaalida marka aad fiiriso Soomaalida waxa weeyaan dadka mas'uuliyiinta waa waxa laga raacay marka aad si u fiiriso badana waxa la yiraahdo xilba ka cararay adduunka kale waxa kama jirto waxa weeyaan qofku 4 sano 5 sano sida dastuurka ama xeerka waddankaasi u yaala intuu ogol yahay ayuu qabtaa kadibna waa isaga tagaa laakiin qofka Soomaaliga ama ha xumaado ama ha ficnaade waxa uu doonayaa inta cimrigiisa ka dhima sidii boqortooyo iyadoo ah inuu joogo ayuu doonayaa hadda waa la socotaa maxaan ku dhahay su'aashaad intaana ka jawaabin bidhaar waa la socotaa maxaan ku dhahay Soomaaliland waxyaabaha ka socda madaxweyne Muuse Bihi xilligiisii waa u dhamaatay 13 November ee bishan hadda soo socota ayay ku agtahay xisbiga wadani waxay soo saareen magaranaysay baaqyo ay ku doonayaan in magaranaysa arintaa laga noqdo waa la socona xilligii madaxweyne maxaa Cabdullaahi Farmaajo muddo kursigii ummada Soomaalida wax ka qabsaday dhanka kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda fadhiya oo sanadkii u horeeyay aanu dhamaanin inuu hadda si xalaalaysan hayo muddo shan sano in laga dhaga magaranaysay kootada ama dhanka sharciyada
dadka xilka haynaya ama baarlamaan ha noqoto ama madaxweyne ha noqoto in laga dhigo muddada maxaa ku dhaw muddexileedka muddo shan sano in laga dhigo haddana ciidamo gaar ah oo ilaa 3000 oo beeshiisa iyo qaar kale galmudo ka soo jeeda inuu doonayo inuu magaranaysa markay doorashadu ka dhamaato inuu umada Soomaaliya inta ku cabriyo ay halkaas ay wax maraan doonaya marka arinta la isku fahansan yahay lagu diidan yahay Saciid Cabdullaahi danaya doorasho qof iyo cod ah kama aha doorasho qof iyo cod ahaan qabanaya reer Puntland kama aha ee wuxuu rabaa xisbiga farabadan oo gacan ku sameeyay inuu asagu sameeyo kadibna iyo asaga xisbigu haatan gacan ku hayay ee magaranaysa maamulaya madaxtooyada guud ahaan ba aan ilaahdo maxaa ku dhahay Puntland in magaranaysa mar labaad siday ugu guuleysanaha buu u xaadhanaya ee kama aha umada Puntland baan gaarsiinaya bidhaano kama aha maxaa ku dhahay hormar iyo qof iyo cod baan gaarsiinaya kama aha arinta waxa faahfaahsan ee xisbiga farabadan oo ka soo jeeda deegaankaasi Puntland ba ayaa faansan farowla diiday waxa diiday oo isku dhinaca ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas siyaasiin farabadan oo deegaanadaas ka soo jeeda ayaa diidan oo ka biya diidan marka arintan marba hadii dadkii kurka u ahaa ay ka soo horjeedaan ismalihii meel bay gaari doontaa Saciid Cabdullaahi danina waa nin aad u madax adag oo doonaya in uu shacabka Puntland waxaan u qalmin oo mar walba ku cadaadiyo arintaasina dadka reer Puntland ee ku nool qurbaha iyo gudahaba aad iyo aad ayay uga digayaan waxay tilmaamayaan in lagu jiro xil adag in lagu jiro magaranaysa xil lala dagaalamayo kooxaha Al-Shabaab oo iyagoo dharcada ay soo galeen Puntland ay aad ugu qulqulayaan kadib markii lagu qaaday dagaalada ka socda gobolka Hiiraan oo adkaysan waayeen in tira aad u badan ay galeen Boosaaso Garoowe iyo waliba deegaanadaasi marka arrintan waxaa la tilmaamayaa in kala qaybsanaan weyn ay soo maarto ay keeni karto ninka lagu magacaabo Saciid Cabdullaahi danaha madaxweynaha Puntland ay sheegayaan odayaal dhaqameedyadu in doorkii hore loogu dulqaatay afduubkii uu geystay xil ee maxaa ku dhahay doorashadii dhanka xildhibaanada ee heer federaal inuu loogu dulqaatay laakiin maanta arintan aan loogu dulqaadan karin arinta ayaa ka soo baxaysa haddii arintan sii socotana waxay dhalin kartaa khilaaf ba'an oo kala jabiya Puntlandii soo dhisnayd muddada ku dhow 30 sano waa maasantahay saaxiib farago daawad yar waxaan ka soo afbeeray barnaamijkan kooban ee aan ku dulmareenay gobolka waxaan soo socday barnaamijyo ay ka mid yihiin saacadaha soo socda heli doontaan lacagihii farada badnaa ee la lunsay dalka Mareykanka meesha ku dambeeyeen iyo sidoo kale Soomaaliya lagu xiray dalka Kenya iyagana lacaga lagu qabtay aad u farabadan garoonka Jomo Kenyatta isna waa idinla wadaagi doonaa muqaabka si shargaray asxaabtiinana la wadaagi.